markana magaalada Baladweyne wariyaha halkaasii nooga soo warramaya wuxuu ku soo warramaya in afayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo u warramay telefishinka RTN uu sheegay in laga mamnuucay magaalada Baladweyne hubka yaryar ee caruurta ay ku ciyaaraan oo loo keenay ciidda sida warbixintan uu ku soo diray wariyaha halkaas uga soo warramay RTN Cabdiqaadir Nadaara. Afayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaasho RTN TV u warramay ayaa digniin adag ka soo saaray qoryaha baaruudda ah ee lagu ciyaarsiiyo caruurta da'da yar maalmaha lagu guda jiro ciidaha. Afayeenka ayaa sheegay in baaruuddaasi ay sababi karayso dhimashada qof da'ah oo lagu cabsi geliyo baaruuddaasi. Waxaan rabaa arrintaas waxaa ka imaan kara in la ogaado. Waxaa ka imaan kara baaruuddaas in qof hooyo ah oo uur leh oo wadada marayso oo canug baashaas uu rido ay ka naxday dhibaato ka timaado. Waxaa ka imaan kara qof xanuunsan ee amba macaan qabo ama taqaanaa dhiigkar qabo oo wadada maraayo oon iska jiraynin inuu canugu rido ay dhibaato ka timaado. Waxaa ka imaan kara inay dad qaatiliin ah ee dhibaatooyin ka shaqaynayo inay habeenkiiba ka dhigtaan hub uga dhigaan dadka ay gabdhaha iyo waxyaalaha saasi ay ku baartaan aa ka imaan karto. Qatarahaas uu leeyahay horta walaalo waxaan leeyahay qofka gadaayo arrintaas waxaa keentay meeshaas waa dhibaato dadka shacabka meesha ku nool ahaad ka gato haysaa aadna inaad lacagaysata rabta ma fiirsanayna marka haddaad lagula hadli lahayna waan kula hadlaynaa waxaa jooji wax badanoo laga ganacsadaa jiro risaq laga raasadaa jiro wax badanoo wax ku taraha jiro waxaan akhriya adduun ilaahay ku barakaynaa jiro ka raasaan laynaa qof horta waxaas ka ganacsanaya ku waxaan kaloo udigaynaa maamada caruurta u iideynaysa ee waxaas u soo gadaysa maamaha ka bixinay lacagtaada sababtoo canugaada dhibaataha u keenin ilaahay uun u keenin asigoo asoo iska ordaayo dheelaayo ridi karaa waxaan waxaa ka nixi kara qof waayeel oo mataqaanaa arrintaas dhib ku hataa ka nixi kara maxaa u imaan kara canugaada ilaa uga imaan karta waxaa ka nixi kara maamo uur laha ka nixi karta maxaa u imaan kara canugaada ilaa uga imaan karta canugaaduna barbaaro oo ummadu wax ku taro oo wax barto ayaana adigu rabtaa. Afayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale baaq u diray ganacsatada iyo waalidiinta caruurtooda u iibiya qoryaha caagga ah ee matala madaaficda daranduuriga u dhaca. Marka owlaadiina ku ilhaaminaha waxyaalo kaloo khayraada ugu iideeya waxyaalo kaloo oo wanaagsan ugu iideeya waxyaalo kaloo canuga ugu iideeya waxyaalo badan oo mataqaanaa dadku ay ku farxi karaan oo owlaadda farx geli karo badan ugu iideeya laakiin ka daaya musiibada iyo bustoolada iyo waxa dhibaatada ah iyo qoraga iyo bugyo bacda ka daaya ka maamulaha arrintaas waa ka digaynaa. Hadalka afayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaasha ayaa imaanaya xilli ay soo badanayaan qoryaha caagadaha ka samaysan ee lagu ciyaarsiiyo caruurta da'da yar kuwaasi oo lagu iibinayo qaar ka mid a magaalooyinka dalka taasi oo ka dhigan in caruurta lagu tarbiyeeyo dagaallo hor leh oo ka dhici kara gudaha dalkeenna Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Baladweyne.